بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن داوود يال صاحب يال وحاد كسو دواتان وحاد كسو سقدان برامشرات كننا هالكن وجنال كينو كلنا ها يوتيوب كا يتوب تواراركا قد بدا اقوى وين يان داوود يال صاحب يال دي كوكوسو قد بيدونا نا برامشرات كان دي كسو مقنا وحاكم دي نقونا يا اوروركا اما اسبهي سيغان ناتو وحاو كعليا انتاقي رب اللارن لو في دي يوكرين maadaama iminka wajeyso duqeyma aan loo abayirin oo aan kala joogsi lahayn oo kaga imaanaya ciidamada ruushka waraayaan daawud yar idinkeena madaxa NATO ayaa waxa uu ka digay dagaalka siisashadiisa waxa uuna ruushka ugu baaqay in uu arintan ka waantoobo hadii uu ka waantoobi waayana waxa uu wacad ku maray in NATO iyo reer galbeedka ay taageero ka ballaaran midda ay iminka helayaan Ukraine ay u fidin doonaan wararkii ugu dambeeyay dagaalka ayaa Daawud iyo Islaam ba qaadi doona Kiev waxay u diyaar garoobaysaa sidoo kale in ay ku biirto midowga Europe falaqayn ayaa laga helay arintaas xog iyo macluumaad ayaana ka soo baxaya halka natiijadu ay iminka mareyso ayaa Daawud iyo barnaamijkeena idinku ugu soo gudbi doonaa iyo soo dhawaada muqaalkan like saar siina share garay inagu soo biir subscribe ina u saar channel ka program balalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaalada inoo halkan idinku ugu soo gudbino waa ku maasantahay Daawud ee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoo gureeb markaana Daawud waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay isbahaysiga NATO ayaa ku celiyay taageerada ballaaran ee u baahan tahay Ukraine waxa uuna markan cadeeyay in uu si ballaaran u taageeri doono ciidamada Ukraine ee dagaalka adag kula jira kuwa ruushka waliba dagaalkaas oo ka soconaya muddo ka badan 3 bilood magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine madaxa NATO ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay ficil ballaaran oo aan loo aabayelin isla markaana in laga dhidhiyo dalalka reer galbeedka ayuu ugu baaqay in ay taageero u fidiyaan Ukraine taageeradaas oo ka muguweyn kana miisaan culus mid ay iminka helayso Kiev waxa uu sheegay in ruushka aanan laga adkaan karin illaa la isku baheysto oo gacmaha la isqabsado si wada jir ahna loo abaaro dagaalka lagu jiro Moscow ayaa dagaal culus waxay ku qaaday Kiev wixii ka dambeeyay 24kii Febraayo sanadkan 2022 ilaa iyo haddana dagaalku waxa uu ka soconayaa magaalooyinka halkaas ku yaala waxaaba ugu sii daran magaalooyinka ku yaala bariga iyo sidoo kale ba koonfurta dalka Ukraine warar madax banaan oo aanu helayno waxa ay sheegayaan in ruushka ay iminka isubeynayaan isla markaana ay ba markaasi si weyn u qalabeynayaan ciidamadooda halkaasi ku sugan si loola diriir ciidamada Ukraine ayna kala wareegaan magaalooyinka ay iminka ka arimiyaan dagaalka Ukraine ayaa socon kara muddo sanado ah madaxa NATO ayaa sidaasi sheegay waxa uuna ka digay dagaalka siisashadiisa in aysan natiijo wax ku ool ah ku sugnayn ayuu markaasi sheegay ama uu tibaaxay waxa uuna ugu baaqay labada wadan ee dagaalamaya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka in ay dagaalka istaajiyaan siisashadiisana aysan ballahayn wax natiijo iyadoo Ruushku kordhiyay weerarada kadib markii midowga Yurub uu ku taliyay in Kiev ay ka mid noqoto midowga Yurub ayaa waxa ay magaalooyinka Ukraine wajahayeen duqeymo iyo sidoo kaleba weeraro aan loo aabayelin oo kaga imaanaya ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa waxa uu diidan yahay in Kiev ay ka mid noqoto midowga Yurub laakiin waxa arintan si weyn ugu ololeynaya madax kala duwan oo midowga Yurub kaga socda oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi iyo sidoo kale hoggaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz waa in uu diyaar garowna xaqiiqda in ay qaadan karto sanado waa in aynan ka daalin taageerada Ukraine Jens Stoltenberg madaxa isbahaysiga NATO oo ah hogayaha guud ee isbahaysiga military-ga NATO ayaa sidaasi sheegay iyadoo markaasi ba ay soo xigtay wargeyska Jarmalka ee la yiraahdo Bild am Sonntag xitaa hadii qarashyadu sareeyaan maaha oo kaliya taageerada militariga sidoo kale sababtoo ah kor u kaca tamarta iyo qiimaha cuntada ayuu sii raaciyay Jens Stoltenberg oo ah madaxa ururka ama isbahaysiga NATO dhanka kale madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wacad ku maray
in Ukraine aysan koonfurta cidna siin doonin kadib booqashadiisii uu ku horeysay ee jiidda hore ee koonfurta. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa booqasho cajiib ah oo lama filaan ah waxa uu ku tegay magaalada la yidhaahdo Mykolaiv oo badda madow ah oo markaasi halkaasi ku taala Ukraine ayayna ka tirsan tahay magaalada. Madaxweynaha ayaa indha-indheyn ku tegay magaalada waxa uuna booqday dhismaha maamulka magaalada Mykolaiv oo duqeymo kala joogsi aan lahayn ay ku garaacayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka. Dhismaha maamulka ayaa dhulka la dhigay. Madaxweyne Zelenski ayaana booqashadiisii waxa uu ka bilaabay indha-indheynta iyo sidoo kaleba kormeeridda magaalooyinkan Mykolaiv ay ugu horeyso oo uu kormeeray goobaha ay duqeeyeen ciidamada ku soo duulay dalkiisa ee Ruushka. Hadda NATO iyo sidoo kaleba Midowga Yurub ama dalalka reer galbeedku waxa ay sameynayaan wax kasta oo ay aboodaan si loo soo afjaro xiisadda mucolaadda ka dhex ogan labadan waddan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ma ahan markii ugu horreysay ee lagu celiyo in dagaalka la istaajiyo sii socoshadiisana laga waantoobo, laakiin dalalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka waxay ilaa iyo hadda markaasi go'aansan laayihin in ay dagaalkan si iskooda u joojiyaan maadaama dadkooda, maalkooda ama hantidooda ay ku burburayso. Haddaba waxaa la isweydiinayaa su'aalo dhowr ah. Dalalka reer galbeedka ayaana ilaa iyo hadda waxay yihiin kuwa la safan Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku jeesjeesay mar uu dhowaan jeedinayo khudbad. Madaxda reer galbeedka waxa uuna sheegay in cunaqabateynta ay ku soo rogeen dalkiisa ay tahay mid iska caadi ah oo aana waxba u dhibin. Waxa uu sheegay in cunaqabateynta aysan saameyn xun ku yeelan doonin Moscow. Si walba ayuu arrintaasi uga hadlay. Reer galbeedka ayaana arrintan ka carooday maadaama ay iyagu u arkayeen xal, laakiin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu sheegayba in cunaqabateynta lagu soo rogay dalkiisa ay tahay mid iska caadi ah oo ay ka soo kaban karaan, isla markaana iyagu ay awoodaanba in ay dalkooda maalgashadaan oo ay cunaqabateynta saarani iska daayaan qiimeynteeda. Dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya waa mid daba dheeraaday. Muddo ka badan 3 bilood ayuuna halkaasi ka sii soconaya. Ilaa iyo hadda natiijo aanan khasaarooyin ahayn kama soo bixin, waxaana dadku ay ku talinayaan in la qaboojiyo xiisadda biyo qabow lagu firdhiyo. Laakiin madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski iyo sidoo kaleba dhiggiisa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa ay ku sii adkaysanayaan in ay dagaalamaan ilaa midkood uu hantiyo natiijo wax ku ool ah oo dalkiisa anfacda. Wixii warar oo daawadayaal ku soo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Halkaas ayaan idinkugu soo gudbi doonaa muuqaalkan la garay, sii sheer garay inagu soo biiro subscribe inoo saaray channelka Furagan Baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsantahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada. Intaba qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal saaxiibayaal intaynu dib isugu kulmi doono nabadgelyo.